oo hurdayay. Waxaan ahaa mid hurda. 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 Mid mar walba hurda oo aanan soo kicin. Waxaan beryaha dhan wareegayay magaalada. Codadkayga, muuqaaladayda, waxaa wareegayay beryahan oo dhan. Aniga wax iga tarjumayo. Haddaad aragtay muuqaal socdo amba qof hadlayo, haddaba ogow anigu ma ahayn. Waxaa ila shaqeeya duulal, waxaa ila shaqeeya dabaylo, waxaa ila shaqeeya ruuxaan. Waan ku ceeshaa mar walba, haddaba anigu ma ahayn. Haddii lagu gafo waa raali ahaanaysaa boqolkiiba boqol. Haddii adiga lagu gafo waa raali noqonaysaa boqolkiiba boqol. Haddii lagu gafo aniga kuma aanan gafin, waxaa kuu gafa duulasha iyo ruuxaanta aniga iga socdo. Waxaan leeyahay raali noqo. Waxaan leeyahay raali noqo boqolkiiba boqol. Daraala ku deg anigu waa i karaa, waana caafimaad qabaa. Waxaa taagan adiga hortaada, waana kuu cadaynaya. Haddii qof wejiga lagaa mirsha anigu ma ahayn. Haddii wejiga lagaa cadhuf aniga ma ahayn. Shaqeeyo mar walba duulal, kuwaas oo ah kuwa aniga iga socdo. Waxay wareegaan magaalada oo dhan, waxay tagaan meelaha cabitaanada, waxay tagaan maqaayadaha, waxay tagaan meelaha lagu kubashiineeyo, waxay tagaan meel kasta oo bara dadka isugu yimaadaan. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay, haddii lagu gafay waa raali noqonaysaa boqolkiiba boqol. Mar walbana waan ka hadlaa boqolkiiba boqol. Mar walbana waan ka hadlaa boqolkiiba boqol. Waan ka hadlaa oo waan sheegaa, waxaan dhahaa anigu qofkan hadlayo maahi, shaqana kuma leeyahay. Waxaan ahaa mid toosan, waxaan ahaa mid mar walba bulshada ku dhex jira aanan ka bixin. Waxaan ku leeyahay, iga raali noqo boqolkiiba boqol. Waxaan ku leeyahay, waxaan ahaa mid toosan, waxaan ahaa mid mar walba bulshada ku dhex jira aanan ka bixin. Waxaan ku leeyahay, iga raali noqo boqolkiiba boqol. Waxaan ku leeyahay, waxaan ahaa mid toosan, waxaan ahaa mid mar walba bulshada ku dhex jira aanan ka bixin. Waxaan ku leeyahay, iga raali noqo boqolkiiba boqol. Waxaan ku leeyahay.